waxa maalintii labaad magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ku xiranta fatiraha warbaahinta goobjoog Cabdi Casiis Axmed Gurbiye oo shalay looga yeeray saliga degmada Hodon ee gobolka Banaadir isla markaana wari u xiran amarka soo baxay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya xariga suxufiga ayaa waxa cambaariyay dhamaan qaybaha kala duwan ee bulshada xilibaano ka kala tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya wasiirro wariyaal iyo siyaasiyiin xilal ka soo qabtay dalkeena dawladda Soomaaliya ayaa wari si toos ah uga hadlay xariga wariyaha ka tirsan goobjoog oo maanta loo sii gudbiyay xabsiga dhexe iyadoo aysan dhicin garmaqalka dacwadiisa maamulka goobjoog media group ayaa kal hore war saxaafadeed ka soo saaray xariga Cabdi Casiis Gurbiye waxna si kulul ay u cambaareeyeen sababta xurriyadda looga qaaday iyagoo xariga wariyaha ku tilmaamay mid baalmarsan sharciga isla markaana aan loo marin sifo sharci ah dhanka kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay xariga suxufiga ayaa sheegay in aan la joogin waqtigii loo hanjabi lahaa lana xiri lahaa saxaafadda madaxa bannaan in loo hanjabo oo la xiro saxafiyiinta si loo aamusiyo ma caawinayso dimuqraadiyadda dalkeena aan jecel nahay ee Soomaaliya xariga wariyaha weyn Master Gurbiye oo ka tirsan goobjoog waa calaamad muujinaysa dhaqan kala tulisnimo oo socda sida waxa yiri madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale senator Elias Cali Xasan oo ka tirsan aqalka sare ayaa codkiisa ku biiriyay dadaalada lagu dalbanayo in la sii daayo wariyaha Gurbiye siyaasiin hore oo dalka xilal ka soo qabtay wariyaal iyo hay'ado caalami ah ayaa si wada jir ah waxay u cambaareeyeen sababta xurriyadda looga qaaday wariyaha Cabdi Casiis Gurbiye oo dawladda Soomaaliya wali u xiran haddana aanan la faahfaahin sababta ka dambeysa xarigiisa gudoomiyaha xisbiga wada jir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa xariga wariyaha ka hadlay waxana uu yiri haddii uu madaxweynuhu eed shakhsi u haystay wariyaha Gurbiye dacwad ayuu hay'adaha garsoorka ka furan karaa laakiin awood la'aanta fulinta kuma caburin karo muwaadin Soomaaliyeed haddii madaxweynuhu dhibsaday qaab dhigaalka qoraalka wariyaha Gurbiye waxa ay ahayd inuu dhibsado aflagaadada siyaasiyiinta madaxda maamulada dalka ee xafiiskiisa laga maalgeliyo waxa madaxweynaha haysta waa wada uu isagu jeexay iyo dhaqan oo hore u soo jeediyay ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame hay'adda RSF oo u doodo xurriyadda qowlka ayaa sheegtay inay jiri kareen qaabab kale oo loola macaamili karay wariyaha la xiray isla markaana dawladda Soomaaliya ay ku fududaatay xarigiisa Cabdi Casiis Gurbiye oo ah tafatiraha goobjoog ayaa shalay lagu xiray saldhigga degmada Hodon ee gobolka Banaadir maalintii labaad ayuu Muqdisho ku xiran yahay waxaana maanta arbaca ahayd loo sii gudbiyay xabsiga dhexe iyadoo aan la dhageysan garmaqalka dacwadiisa Jacfar Maxamed Goobjoog Muqdisho